Wey, menahan. Wey, dia menahan serangan dari dia. Hah? Sama, dia menahan serangan dari dia. Wey, menahan dia. Wey, sini sih gay ibu. Dia menahan serangan dari dia. What? Dia menahan serangan dari dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halkaad naga daawanaysaa waa Sarman Media. Fadlan hada channel ku cusubtay. Subscribe, like, comment, share. Ajala mashallah. Ay. Mashallah walaalay qaliga sida jeedin ya ila joog. MJ in the house. My brother MJ. Waxa waye waxaan Sarman Media ku cusubay aniga saxabta waxaan u maleeynaa qaar kood inay arkeen. In ku soo dhaweey doonaan oo mintaxana halaga dareemay in soo dhaweynta soo dhaweynaysin. Intee joogna Cabdiftaax? Waxaan joognaa group hostis hadda soo deegnay. Waxaan qabanayna. Arinta way barbadan tahay laga ma sheekeyn karo. Hay. In korab wax hadlaya qowgay sababtoo ah in microphone ma wadano ee brankan jirna. Marka waxa idin sheegaynaa in MJO ay wala. In wax halka u taaganahay oo mar walba aan u taaganahay habeen iimaan inaan qadxana shacabkeena lagu xiran oo YouTube-keena daawado. Sax. In halay community ay waxay ku soo qoreen riwaayadan inta aadan ma taqaana noo bilaabina. Brank igidira digir oo darad ugu sameeyay oo miri saxiintee bara oo beenta ugu sameeyay. Sax. inaan ka arsadaan furnaa sax in marka waxaan dhahay maadaama aad idinka maqadhiin aniga aan joogo waxaan idin soo aareyno aniga MJ mabdeen marka waxaan rabnaa in brandkaasi aan aad idin inaan ku sameeyno yaa ku sameeyna in anaga waxaan hadda duhur waan mabdeen sax digirna waa yar ka fasira aan idin sheegay waa hurdooya asoo hurdaayo in soo marka saaka waxa isku dhacay alaasayd asoo hurdaayo antiina guriga maaday waxba ay hagaajinaysay waa isku kacayn mabdeen sax markaas gurdada ay ka qasayso diiday moogtaan sax waa isla dagaaleen hadda si xun ah u galay shaqadan waa laga guriyay arkay in baan waxay tahay way qaadatay yaa loo soo waca yaa anti laakiin hadda waxaan leenahay maadaama anti ay saaki isku dhaceen sax ninan keenayna oo jireel ah hadoo miy macnaa wadanka dadka jooga ee gaar sax xun badan ay keenayna ninow nin ma taxta la maro baan waa dhiri istafada oo dad jimka ah ana amal adi ma xaramka nin noocaas oo soo waxayna digta soo iska hurdaayo waxaan rabaa in qoorta ina laga soo qabto waa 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 yaa nin ilaa oo ina waa aman sax marka walaalahay na qaali ka sidaas waaye aniga sidaas u tixdo taa ilaa oo idin kala qabto tan kale waad aragteen waa ay aad naga codsateen waa idin soo deynay filim heebso baatidaati in gaarsiin doonaa filimaan kalan oo qoran yihiin in aad trishaad kana u badan yihiin marka waxaan ka rajaynaynaa inaad la socotiin sida dhar magaalada dhaqan baadiye aad ugu xirnaan jirteen inaad ku xirnaataan oo ma taqaan dhulka aad naga qaadaan oo wax sheer gareysiin dhammaantii waa adiga wada jecelnahay videoga hadaad ka heshaan like tiisa aan ka dareemo comment sharetan aan ligaa waxaan jecelahay fiyuuska 10k markay daawato 5k like na ahaa dambe in videogan hala like gareeyo asxaabta hala la wadaago comment qurux badan dhiirigelin iyo ma taqaan waxa uu jecelshiin aad soo baxay maanta waxa uu taaganahay waraanka inaan ku sameyno digir oo adinka ah idin ah sax fahamteen waka ma soo saad hadda waa bixinaa banaanka ayaa iftaax ha banaanka aadina banaanka aadina hadda waxaan soo wadeynaa ninkii aad idin sheegayney digir waxaan maleeynaa inuu isku xarmaa kaadi iyo shoon ma soo dor waarkeena waarkeena saxabi oo soo baxnaa hadda nala soo xafada banaanka aad joogaa ujeedin waa soo baxnay baranka u sii soconaa tii MJ haa abtaa ay walaal maxaa raadinuna nin xog qabo intee joognaa dad waxaa joognaa bartamaha isliya hadda joogna haye yaa raadin nin jirir baan raadin rabnaa nala socdo because of the yaa abuu kaas kaas ma qabana saaxiibo ma sha Allah walaalahayna qaaliga waa u jeedin ninkaa raasoo yahay maambo unaytu wanaani waa hay beta ta kompanyi yo baran sasa bradeyan go melala yi tunafika kwa yumba kwa unashika yuko unasema kwa nini leo umemadrawisha na bibi yangu umeongelesha bibi yangu vibaya baka yeye aliye sawa yako darasi ndio 20 oo jeedin igu soo helay apps waa xil fiican ma aqaano in dadkayga markaa ay la yaabinina sharafta badan qeyra isku ognaa dunida ilaah meesha waa wado ma fahanteen siyo markaa waa cabsineen xogaa meesha badan ee had ninkan waa tan koo xog qabo ma eg laakiin oo isku dirqana ma fahanteen 20 ha waa soo daal waa soo daal ninka jagtada iyo hawl bisho bisho malaha xana jooga saami Eh, kalau nak cari kah? Jangan tak pun dia ni bangsa. Tak pun dia. Eh, kalau nak. Ya, kau dah ni.
guriga waa soo galnay mujadi guriga joogna asxaabteena qaaliga ah we camera intaa ku ekee meel ila yee weyn sawa we big of suri jana leo sasa naangalia room yake kama iko waa soo galay guriga waa kanaa kuma jiro waa fiirina aan fahamtin waxaa laga yaabaa qolkaas kale oo fadhig ah inuu joogo marka waa ujeediin guriga darxad braganka ku sameynaynay marka qolkan inta badan asaa jeefta ani ma u jeeftay inta ma fahamtin marka waa kaas ila socdo qolkaas waa ka soo waayey ma jeefo sida uu aragteen qolkan aan furaa marka tartiib waa joqoraanimo waa la dhameeyey ma fahamtin qolka jiifka la jiifa ma jiifna qolka fadhiga aan dhahay weli fadhi lama soo dhigin si darad aa idin sheeg waaye waa kaasa bini-aadanka hurdo weyn haa warmal asxaabay banaanka hadda kee maaday waa ujoodiin qolka jiifka ma jiifa qolkan fadhigoo jiifaa waan idin sheegay waxa waa waqti oraha kuleel ada duhuradu waa ma fahamtin annaga hadda 8 saac aynoo tahay marka walaalay qaalig ah ninka waa joogaa ma fahamtin camerada intaa u tageena marka ma arkaaya sina